كورمير كان أي كتغين وسيرك هولها قود قريين تيه قاديد كسومالي لان يوفتيغا كسعودي دولة دا دان ماريك ديسمها وداد اسكو حدا عاسمة دا هرقيسة إيه مغالي حيبات دا بربرا او ديبوديس إيه ديبو هباين أي كسامين ايان مشروع عا صندوق هرمرين تسومالي لان إيه SDF كالو يقانو وحي اوكور قليين سيدا هوشاس أي اسعوتو مداني علي حسن محمد علي مريحان وزيرك هولها قود قريين تيه قاديد كسومالي لان أي كحو ورمي سيدا شقادو أي اسعوتو إيه مهيمد جيد كان يولي هاي بلشد الرير سومالي لان وحمان تاين تشوغنا جيدكي بربرا هرقيسة و هلكي إماليسي شقادو لقاد السي مشروع سومالي لان ديفلوبمنت فند و إمال قليان أفر دولدود و إكمت هاي دولد دانمارك ومان تاو بلو تشوغو وددي إيا سايتكي Secretary of State for Denida oo soo booqday Jamhuuriyadda Soomaaliland si uu u dhandhayo mashruucyada laga maalgeliyay mashruuca Somali Development Fund ay dhaqaalaha aad iyo aad ka badan ay ku lahaayeen dawladda Denmark waxa runtii aad aragtaan wada aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casri ah mashruucyada laga maalgeliyay ay bixiyeen caawimadaha waxaa la wixii ku soo aadana wasaaradda hawlaha guud qaybta wadooyinka way najaxeen waana lagu guuleystay waana dhameystirmeen waxaan rajaynaynaa inta yar hadhay Hargeysa iyo halkan imi ka aynu taaganahay dacar buu qagteeda iyadana qaybta la soo fasixi doono Martin Bill xogayaha daniida ee Denmark ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay sida uu mashruucani meel dalka u noqday very very happy to be here at the refurbished road from Babeda to Hargeysa we are sort of halfway there waxaanu arkaynaa bulshada reer Soomaaliland oo manaafaad sanaysa dhismahan oo laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF ka oo dawladda Denmark ay kaalmada ay Soomaaliland ugu tala gashay ay soo mariso wasiirka hawlaha guud guriyeynta gaadiidka Soomaaliland iyo wufudan ka socda dalka Denmark markii ay soo dhameysteen kormeerka waxa kale oo ay booqdeen shirkadda soo saarta sharaabka ee SB ay